ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay isla markaasina gubay xixnad kaluuna oo iiba looga qaaday gudaha dawladda Soomaaliya. Kaluunka oo ka koobnaa ilaa 12 tan ayaa ilaamaha ammaanka Kenya waxay shaaciyeen si sharci darro ah looga soo dhoofiyay magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo ee Soomaaliya, isla markaasina lagu qaabtay xeebta Lamu. Sidoo kale Kenya ayaa sheegtay kaluunkan oo ku jiray 700,600 shikish oo lagu qiimeeyay lacag dhan 5 milyan oo lacagta Kenya. Hay'adaha amniga ayaa sidoo kale sheegay in gacanta lagu dhigay ilaa 7 ruux oo waday kaluunkaasi, kuwaas oo dhawaan la soo taagi doono maxkamadda. Kaluunkan oo ahaa mid qalalan ayaa lagu gubay fagaare ku yaala deegaanka Hindi ee tuuladka Lamu, waxaana goobjoog ahaa taliyaha booliska gobolkaasi ee saraakiil sare. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladda Soomaaliya ay joojisay qaadka faraha badan ee maalin walba laga keeni jiray gudaha dalka Kenya sababo la xiriira xadidda xanuunka coronavirus. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, Telefishinka Caalamiga.